بسم الله الرحمن الرحيم ومريم محرمة هذا يوسف مركنا واحنا دينها يا ما سمع قاعد اللي رادوا ما حد يقول عن دادان ما نصد واقر نقص رنتي وحنا انت بدن عن عن كوسو قادنا يا حبوب وحياب بدن وان قوب توق وها او عن رنتي عن انا واقع مركا يدا مرخاتكاها وان مره هين ولا واحد هين صدق هين تدخل انت بدن مركا نوقف كسوي هنكا اما فنان كا اما وحوي انا وحلا يو اما وح قدبين يو وحيو هذاك سدان وحن وقدبين يعني سجا كود عان رنتي ما سدان كسوي مدن بيحن بارسنا تو وان كر نقصي وحن جاي كود عايو وحن جاي شغاي كود تونا ماها واسو خير كي كود عايو مرخاتي كا هاي ان وحين اكو بلا ما سام ما سدان مقعد وحلا يراه ذا ما حد يقول ملان دادا مركا ما سدان رجع لهاد لسا ان waxaan ku bilaabaynaa waxa soo baxday 2016 kii bishii koowaad bay soo baxday waxaan ku bilaabaynaa markaan muddo daayay maansada aan joojiyay mamnuuca colaada samaanta milgeysta afkayga muquuniya waxaanan meeshaba ka filan mar qura igu soo muraan rago umaan laawayaal macaan jacal bay ilaahdoon meeshii laacday iftiyo rago muqaal kulume intu marba goobir kado hadana ma huraan ka tage hadaan midigtayda iyo midkii i dhaleen jicliyo adeerkay mudane iyo abtiyo madashiina jirin habeen iyo maalin baan mafiiq idin marin laha waxaan ahay maansayahan rag iyo dumarkii masraxa suugaanta ka muuqane afkiisu ma yeeray yahay ishiisuna meertaban anigu miidaamo iyo u ahay midalkooda oo duruufta iyo murugta iyo maalmaha adag kala faqa ragow anigoon marnaba colaad sii muuqatiyo xumaan kula maaganayn haddana maaleeyo iyo sunbaad malaysaa intaa haweenka ku mooriseen maansada ubucdeeda iyo markaan u socdeen ogiyo balmaan mahwigeeda galo habluhu waa muraayadii intaad ishor muuhisaan dhammaan idin muujise xaqaaga ku meelise xumaanka maanacde maxaad ugu malandaada mar waa hooyada macaan milgaha eediyo walaal habo imaamada labaad mar waa midigtaada iyo middaa dumar kala baxdee marwada kuu noqonayso mar waa inantaada mudan masaalkaas waan nahoo haween kama maarantide maxaad ugu malandaada kolkaad milicsiga ragow haldhaa gabadh miigano meeqaam iyo sharaf laho gii qurux lagu khatimay indhaa ku maguugayse muusoodkii xiisuhuna mawjado kugu sii kacshee kalgacalkii soo mirtiyo waa adiga muusoonaye heblaaye ku meeraye intaa muunaynaye kolkuu meher kuugu dhaco marwada gurigaaga iyo ahaato mid kuu hantiya maxaad ugu malandaadaa haddaad murugo iyo ciil leeleel ku mugaamisaan martida kaga oohisaan mirtana kaga oohisaan dharaartii maagaysaan kolkuu mawlii khalqaday maruun kaa farabaxshee iyadoo kaa madax bannaan gayaankeeda ay mid kale ragow kala meeshatee jacayl mudan iyo xushmayn xiisiyo mahwi ay gashee mar kale caasha qallushee midkii hore hibashayo waxay kala timi mushkilad intay ku ilowdo meel hadday raas wacan martido intaad ismadeedis iyo meeqaam liidnimo watiyo xumaan ku marhiimataan hadalka laga miigto iyo intaad meel baastaydaan mar hore gabadhuuni furay marwiya soo noqotay xaas inaan ana meheriyaa meeqaamkaygay dishaa intaad ku mininicdaan maxaad ugu malandadaan ugubta maansha alle maryaha diinteenna xidhan malkada lagu soo korshiyo malkada lagu soo korshiyo rugtooda ka meerin gelin marwiya guri dhaqasho lihi jacay maamuus ku jiro muddana ay qarinayso xishoodna ku meersanaa intaad malag looga dhigin kolkay soo muujisee idiin soo meel dhigtana intaad ismaroodhisaan weliba ka mashiiqsataan maxaad ugu malandadaan suugaantan meeriye deelqaafka ka miiraye waanada miidaa ku dhigay waxaan ku af meeraya
waxaan ku afmeerayaa ragow ma geynay mugdiga dhibtiyo kala miirashada misana kama maarantada intaad shaafalatay madow intaad nagu miiraysaan waxaan marti kaaga ahay markaad noo tahay bestee waxaad noo magansataan markaan kugu miciino ee wanaag kugu maamulana waxaad misciriirta iyo gidaarada ugu mamtaan weliba noo magactirtaan mansadii maxaad ugu malandadaana intaasa idan alle ku egtahay jawaabtana de rag unbaa laga sugayaa idan alle waa garnaqsi un oo duruufaha kala jira unbay dee dumarku inta badan intaan dumar ka sheegaya raggaba waxaa dhici karta inay runtii ku dhacdo ay dumarku sameeyaan laakiin wuxuu naegayaa inay idan alle baladunguna waxaad ka soo tidhaahdaan.